wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilag hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo hubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan aryaadaha kalamaan stadium Muqdisho waxa ka dhacday barta ayaraha barta war walow inay ciyaartina xiiseeda iyo xamaasadeedu way badnayde koobka lagu tartamayay madaha buu aha urba waxa la magada gaalka aya laga masaxan hada gurbaankii bariga ka socday waqooyiga kama buu diiday dadkana waxa u shidnayd koobka geeyay cabad baa geeyay guriyeel geeyay calada geeyay baxda geeyay usma rib geeyay gaalka aya geeyay balanbal geeyay elder geeyay warnamiyo maysin warsaday isugu rooyteen hammar illa gaalka aya hadii ku hunduru waayteen policy inkrooy maysin biifadeen oo madaxweynaha ila sababta ugu baxday sidaas ay ahay baa wanaag carooda laga bedelan dheegi jiray aryaadaha todobaadkii la soo dhaafa xamaasada iyo xiisadu halkay mareysa dad badan oo wax garad ah ka xumaada sababto ah dad maangaab ah ayaarihi gobolada u dhaxeeya wax qabiil ka dhaxeeya ka dhigay laakiin ninkii Muqdisho hore u joogi jiray waxba uu arki maheeno iyo waxba lagu tartamayo uu arki jiray laakiin Ilaahay ma hadii bariga waxa lagu tartamaya waa banooni baasho anaa ka xabada badan maahina ana ka ayaar badanay maraysa muga ilaahay quluubta gadgadiya abnigana keena hada ayaartii dhacday iyo abnigi ay ku dhamaatay ilaahay weyna waahid ka ah looga mahadnaqo muga lamaadna ciidankii abniga sugay ha looga mahadnaqo muga saddexaadna banoonigi iska ayaar balaay iyo baas ma jirtee wardabow koobka la ciyaaray bidlan kamaysan qayb gelin doorashana waa ku mashquulsanayn ayaartana waa fiirsanaynay tariska xalashana waa u hanbaliyeynay yaa shala ina dartood uga bacdeen ogtiin horta war walow weynay hadda farigelinta naga deyn weeyseen hata ciyaaraha ma naga qayb galin weydiin war waqlo taageerayaasha Soomaaliland iyo calankoodi sitay garoonka joogeen war miya la aqoonsaday war anigu Soomaaliya in isbeddel nabadeed ka socdo waxaan ku ogaaday markaan arkay dad habeen hore garoonka hortiisa ku bariyay iyo markaan arkay dad sports ku dhab ka yahay oo inayo in laga guuleystaa ay dhib ku tahay iyo kuwa markay guuleysteen farxad la oynaya marka kubadu waa isdhexgal iyo astaan nabadeed saadaash waa gool gool saada shuwagul war kala maanay orma yaabta la yiri waxayna dhahayn intii caalamka galmudug wadatay ayaa badda naga difaacay kartay yaa naga cilin raba ee baago inta kalena haday ugu darantaa ka sii daraalahay war kala maanay anigu horta waxaan u hanbaliyeynaya labada tababare ee Hirshabeelle galmudug kala watay Axmed Tahliili iyo Abbas Maxamed labaduba mas'uuliyadda ay muujiyeen intan ciyaartu bilaabana labada kooxood ay isu keenin ayagoo gacmaha isaysayna soo bandhigeen taageereeshana waxay ku dhahayn banooniyan ciyaareena haddii dagaal naga ma dhaxeeyo adinkana taageereel banooniya tiina taageereel beeleed ma tihiin waxa kale oo hanbaliyeelina oo masuuliyad muujiye garsoore sara kaafishinay labada calawade la shaqeynay waxa kale oo dadaal lama iloobana suubiye xiriirka kubada cagta waxa kale oo mahadmudan oo dadaal weyn sameeyay ciidanka amniga kuwa garoonka gudaha jooga iyo kuwa banaanka jooga iyo taliyashooda oo marna nasan waraayartu wali bil iyo ne ii suurad un walay taageerayaasha warur ma haysana taageerayaasha sanadkan waa la yaabay shala kuwa garoonka dhaxdiisa inta fowdo ka sameeyay askartu soo qabatay waxay ku baryootameen inaan banaanka loo saarin shabaqle inta lagu rido ay gudhiisa ciyaarta ka fiirsadaan kadibna gawaarida shabaqleyaasha ah ee garoonka dhaxtaalay ayaa inta lagu xiriyay halka ciyaarta ka fiirsanayay inay ka taageerayaan inay ka dhaxbadbodayeen wuxuu ciyaar badlaan ka maqan tahay in xiisada yelan ka dhadeen ma maleeyneen war sanadkan ciyaarii maamul goboleedada Muqdisho ka dhacay kuwi hore waa ka bedelnaayeen xamaasadooda xiisadoodu waa kacsanayd Soomaaliyana kuma koobnayn hatta adduunka lagala socday sababtoo ah madaxweynaha FIFA waa soo hanbaliyay qaramada midoobo la yaabo aamin ila in ciyaar sidaas oo kale taa Soomaaliya lagu qaban karo amniga ay ku soo dhamaan kartaa waa soo hanbaliyay oo kali dad walaalada aan isku hanbaliyeen ay artu unub ma ka jirne waxinta koobka Yurub laga ciyaaro finalkiisa sidaan oo kale garoonka looma soo buuxiyo now war galmudug iyo Soomaaliland goor ma wada ciyaaraya warba waa adiga qaranka naga wareereen
haye hadda ma maamul goboleedada ku soo biidhay warnimada waxa la yiri ciyaarihii shalay soo dhamaaday sida ay taageerayaasha xamaasada ugu sameeyeen iyo sida kubada xiisaha loogu yeelay saddex arrimood oo guul ah ayay muujinaysaa baa la yiri waatan koowaad in caalamku ogaado una qiro hormarka iyo nabadda ka jirta Soomaaliya waatan labaad dhalinyarada Soomaaliland ee ragga siyaasiyiinta ay beenta ku wareeriyeen inay u baahan yihiin inay Soomaalida kala soo dhex galaan oo ciyaaraha ka qayb galaan waa qodobka saddexaad dhalinyarada qawaarishta ee duurka ku jirta geedaha iyo godadka ku hoos hoyda inay dareemeen farxadda naxariista iyo nolosha ka maqan ileen meel ku hadaan hadir ma jirti meel aan ku hada hadir ma jirti urbo ku maxaa loo dhawaay u gaadhiyo dugaag iyo ileen xool ma ahide aqli iyo garad buu rabbi kugu abuure ku adeegta garashada waxa la yiri la kala tag orod samahane haday kuwa duurka ku jiraan kuwa ku aaminaya inay qaranka Soomaaliya matalaan qaar ka mid ah ciyaartoydii oo la wareystay meesha ay ka fakarayaan iyo meesha dadka qaar kood jooga waa kala duwan tahay goolkiibarkii galmudug oo ka soo jeeda Hirshabeelle Mr. Asensio oo la wareysteena wuxuu yiri aniga ujeedkaygu waa inaan soo bandhigo hibadeeda ciyaareed kadibna aan qaranka Soomaaliya u baxoon u safto marka dadka qolqolada ka fakaraya dhalinyarada kala matalaya heba qabiil ma aaminsanay xaqay iyagu u wadaan waartay maxaad la yaabaysaa malaha way handaraaban yihiin arriyada horta aniga waxa lay sheegay lama igaaro isla dhalatay in Hirshabeelle iyo galmudug kala ciyaarayeen goolhayihii galmudug koobka u qaadanay Hirshabeelle uu ka soo jeedaa oo waa heer beled weyn shanta ciyaartooyo ugu laacibsaneedna geeda amba caabud waaq iyo waxay ka soo jeedaan xataa qardho koofur galbeed ciyaartooyda ka dhaawacantana qaraabo guriceel ka soo jeeday hadda ciyaarto qabiil ma lahayn deganay ahay war horta kala maanay baa weeyaan dhalinyarta ciyaarasi isdhaxgal bulshiyadan ciyaareen laakiin taageerayaalka iyo qabiil qabiilku weeleen warmada iyo taageerayaashu dhib ma wadin waxa ciyaarta xamaasada iyo xiisaha u yeelana iyagay ahaayeen waxa garoonka bilay oo qurxiyana iyagay ahaayeen waxa bilcada magaalada soo bandhigayna iyagay ahaayeen waxa baatiga qaaliyeeyay oo calamadii goboladooda ka jartana iyagay ahaayeen laakiin dhibaatada waxa waday shakhsiyaad baraha bulshada isticmaala oo aan xitaa garoonka tagin qaarkoodna dalkaba aysan joogin iyo dad maan gaabaha mikrofoon hoosta laga galiyay oo al meel biyaal hun gurijeeyay leeray fayuusa way diyaayna adigana ma dayo fayuusa oo ka dhunta walaal kulli xaal wariye dhamaantii ciyaartii waa lagu kala baxay guulna waa ku dhamaatay muqdisho waa nabad waana wax ilaahay looga mahadnaqo urbo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u hambalyeeyay xulka galbudug ee koobka maamul goboleedada ku guuleystay wuxuu kala u hambalyeeyay kooxda kaalinta labaad ka sii Hirshabeelle wuxuu kala u hambalyeeyay intii ka soo shaqaysay uu shaqo qabtay wuxuu kala u hambalyeeyay ciidamada kala gadisan ee amniga sugay war madaxweynuhu ma Hirshabeelle ka soo jeeday mise galmudug war waqlow hadda waa madaxweynaha Soomaaliya war wali sheega san sheega laakiin madwiinaga gooro lama garboodan dhahayto war madaxweynaha galmudug qorqor farxadii ka badatay madaxtooyada albaabkeedu waxa la balaqayaa la yiri cid kastaana waa soo galeysay la yiri wali sagana waa lagu dhaxtumay qosalkiisa iyo farxadda ka muuqatana waa la yaab oo madaxweynuhu gorgor ka soo bilaawey war madaxweynuhu galmudug madaxa furana warkeeda dhex gelinay madaxweynuhu wuxuu yiri kooxda galmudug iyo Hirshabeelle baa u hambalyeynaya waliba waxa uu qiraa ciyaartooda labada kooxood inay si fiican u ciyaareen qodobow madaxweynuhu gorgor waxa kale uu yiri hadina loo ogolaado ciyaaraha sanadka damaanaga marti gelinayna baa waxa dadka aqbashaan in anagu wax ka qayb gelinayna war bashiir oo galmudug bay ahayd waxa sanadka hor uga baxday ciyaarta qodobow koonfur galbeed baan la koobayso naga dambeysay hadda galmudug deris baan u nahay war bashiir oo madaxweynuhu gorgor baa wuxuu yiri deenijidu noo falayo inaan ku daysanaan rabna mukala la igu naqmiyo ka wada war walow weyn anagu ixtiraaf baan igu sugeynaa idinkuna ciyaaraha ku jirtaane yaabna anagu iyo sidee wixii ka yihiin war waqlow soo ma maqal barta ciyaaraha barta war ciyaarahan madaxdii hore madaxdii dambaba waa hambalyeeyeen war muuse bixi ma hambalyeeyay arriyada samigay abdullo buuqi ayaanta lees la dhaxmaraaya ka yaabay wuxuu yiri bulshadu heesku barate banooniyan la gelin buuq bulshadu heesku barate banooniyan la gelin buuq abdulla waxa ilaahay naga gudbiyo aan maqli jiray banaanbax buuq la beerta keen buqtiha no belabate warwar ma haysiine macallinka xulka qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ayar u dhaxaysa Afrika iyo Italiya uga qayb galay magaalada Roma wuxuu yiri Ethiopia ciyaartoyga ka socda Abiy Ahmed shirka laga saaro sababtoo ah heshiisii aysan FIFA oo
qalayn oo xeerka ciyaaraha aanu ku jirin ayuu la galay koox ka ciyaarta heerka labaad ee Soomaaliya taasuna qawaaniinta iyo xeerarka isboortiga ee xadgudub ku tahay warba falanqeeyayaasha isboortiga waxay sheegayaan in Abi Axmed ciyaaraha caalamiga laga mamnuuci doono warkala maane war ma haysaane ciyaariyan qadka dhexe uga dheelayay kooxda qawaarinta kana soo jeeday Lubnaan ayaa xalay kaarka casaanka ku qaatay garoonka jeexjeexa ee gobolka Mudug kaasoo waayay ugu dambeeyay marti gelinaya ciyaaraad iyo aad u kul oo baa ciyaarta ka baqay gala haya miya now waara akhra walo diray baa lagu yiri war baltan oo kale yaa arkay oo Lubnaanna Soomaaliya ma ka ciyaartaa iyadaaba teed u haysataa warqadka dhaxoodan waa Lubnaaniisa iyo Carab kale halka daafaca qawaarijtana ay oromay Afrikaan kale ka buuxaan ciyaartoyda Soomaalida ee qawaarijtana waa in yar oo aan baah lagu soo qaatay oo garbaha ka ciyaartay number 9 ka weerarka war talow tababaruhu xaq u ka soo jeeda war waqalo dadka xantama waxay leeyihiin taageerayaasha burco iyo buuraha toorboro way isku xiran yihiin now war buur madaw nama matelo oo baa soo baqor ma ahan war majalada kala maan sportis waxay raadinaysaa milkiilaha kooxda qawaarijta ee dalka uu ka soo jeedo waraday oo Soomaa biladini ee ayman dawaahir dhinteen amaan la kala xigin hadii arriyada macallinka xulka qaranka Xasan Sheekh waxa uu yiri kooxda qawaarijta bugi seerisi laga bixiyo ee ciyaaraha Soomaaliya ka fadhiistaan lama oga ka kidib ma hay ka ciyaari doonaan waraday African Cup Nation uga dhamaato ila ma hayna Asian Cup boos ka heli doonaan war walowayna ciyaarta Soomaaliya ka socota war kama haysaane Arsenal baydi wareeriso ciyaaraha kale ee adduunka ka dhacaya war kama haysaane Diyeeshii Soomaaliland Muusabiixi labadii kooxood guurtida iyo wakiilada ayuu madaxa isku galiyay de doorashadii ciyaartooga mustaqbalka rasaasay waxa niban tahay ayahe waaqlow Soomaaliland ciyaartu ma ka socotay ayaanta war Soomaaliland galmudu male war sacabka waa wada tunay warba ciyaartii ka dhacday garow ee Puntland mar hore lagu kala baxay isku soo dhawaano daniba koobkii qaaday ala kulli xaal kala maanay umadoodan waxaan dhihi lahayd ciyaaraha ilmiga taabaha wada barta isboortiga walba Cabdulla anigu waxaan ku dalahaya barta ciyaaraha barta bargalmigu markay adkaadeen ay koobkii qaadeen waxay ku heesin ka badinay bareer koobkii u hananay billahi intaan awoodno guusheenu ma baaqa doonto Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega